xisbiga mucaaradka ee wadan waxa uu maanta munaasabad ballaaran ku qaabilay kuna soo dhaweeyay taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda beesha Gabowye. Munaasabaddan oo ahayd mid ballaaran hannaankeeda yagleel si weyn loo soo agaasimay kana soo qayb galeen Salaadiin iyo Cuqaal waxgarad ka soo jeeda beesha Gabowye ayaa ugu horreyntii waxay ka hadleen sababaha ku kallifay inay ka huleelaan xisbiga ay hore uga tirsanaayeen ee kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa in caalamka ooyna arki waayay khaasatan xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa oo ina arki waaye wax aynu nahay in aynu tusno oo hegelkeena iyo taageeradeena iyo cududeena aan muujino. Hadafka koobaad waa kaa weeye, hadafka labaadna waxa weeyaan cid kastaa inay nagu xisaabtanto inaan nahay ummad jirta oo jiritaankeeda muujinaysa, waayo cidna cidima soo saarto, qof kastaa isagaysa soo saara oo ismuujiya. Beesheena waxa muhiimad hadday tahay dumar, hadday tahay rag, hadday tahay Salaadiin, hadday tahay waxgarad, hadday tahay aqoonyahan, waa inay inagu ismuujinaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaan ku sameynay daraasad beeshan aynu ka soo jeedno ee dhowr iyo labaatanka sannadood waddanka Soomaaliland ku nool ee qof kula oo inaga shaqeeya ama inaga muuqda ama xil sare dowladda ka qabta aynu ka weynay. waxaanu soo ogaanay arrin sidaan idiin sheeginayee, qalimada lagu qoro wasiirada ama guddoomiyeyaasha ama madaxda sare ee waddanka Soomaalilan inay dowladda kulmiye ka soo samaysatay qalimo ay ku asmangaraysay inuuna magaca Gabowye marka la saaro moogta warqadda ee la israa qor qalinku u qaylayo horree kadakada madaxweyne waa Gabowye. marka waxaan soo ogaanay qalimadaasi inay weeyaalaan madaxtooyada iyo dalkan Soomaalilan iminka xukuumadda ay kulmiye haysato nin ah xabjir aad weliba u fog oo ah xusbiga aan ka soo baxay ayaan ahaa oo weliba muddo badan aan ahaa oo dadkaana waa ka duwanaa. Laakiin markii aan arkay aan soo saarnay wax badan weli aan u samaynay, wax allaalay wuxuu loo qabtay markaan arkay beesheenii Gabowye inuu na midow qaban ayaan hogta marka hore annaga tala ka gaarnay. markaan aragnay xusbigan wadani dabarka horeba wadani wuxuu qaatay magacii wadanimo, wuxuu wax badan baa sigiya saac wixii aad samaysaba ku saaba tugi wax badan baanu shacabka xagga u tumaynay xagga baratebal xaggani aragguus. waxaanu kula leenahay intanu waa birismuutu waa yaaniga waa mid horaantii weeye intani beeraha Gabowye horaantoodii weeyaan wallaan far uga caweyn baa dhidid horeyna uusan u siin. intii dambana aan talo quusannay waxaanu tashannay oo tu tashannay aniga daraato iyo jiif caaqiltii hardaysa in iyo ummad beelweyntiiba darabtaa ee tasoo du'ay xusbidaa kulmiye du'aanta waxaanu ku qaadannay in aanu beelweynta aana dadabta geline aanu wareejino oo tu wareejino xusbida wadani maanta dhammaantayo wadani baanuna talabaad waxay idhaahdeen dadkan isma diiwaangeliyaan bay idhaahdeen. taana meesha waana ka saaray oo 77,000 bay isdiiwaangeliyey oonu tiradooda haynaa. dhankooda waxaa gacmo furan ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani, heer qaran iyo heer gobol, iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xisbiga wadani wuxuu aaminsan yahay dhammaan beelaha Soomaalilan bari iyo galbeedba inay xaq u wada leeyihiin oo ay yihiin muwaadiniin u siman khayraadka, dhaqaalaha iyo awoodda qaranka Soomaalilan. waxaynu u baahannahay isbeddel, isbeddelkana cidda caddaysay ee muujisay cududoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii ku biiriyey waa beesha Gabowye xisbiga wadani. beesha Gabowye ee ku nool Soomaalilan maanta waxaan u malaynayaa cid ka maqan ama cid ka dabeed baxsan xisbiga wadani inaanay jirin
تاسنا وحي أستانو تاي حسبي قوداني إنو ياي حسبي لو سمي ياي حسبي أمد ولا لا لاي تدبادي سنة حكومة حرم دارن حلكا هاي سنة استعمال هاي سي كمت كاها هاي بسوعة لقيت رادة بدي هاي وحي لابدا وحقولا تاريخا إن ما أنت إريقا سماشا هاتكا سارتين واللي حدا قبل السومالي لان بيش قبو ياي دكتو او لقيت رادة بدي هاي وحي لابدا دوفانت اسبدل كا حسبك وداني اي كو عاصمتي وحان دين لي هاي مانتا وحي لهاي قدري انو حسبك وداني نقضي كقول افهمي حوكينا انو حسبك وداني نقضي كفهمي بيسان كينا انو حسبك وداني نقضي كقرتي هدا تاغيرتان انو وحنا قنو ايو كنا قول ايسان ايو قانك دلك دين لي هاي حسبك وداني كسور دوادا aadi aan ugu faraxsanahay inay beesha gabooyo murugeedii iyo maalkeedii iyo cududoodii wadata ku soo biirta xisbiga wadani yaasir abdullahi kaahin telefishinka caalamiga star magaalada burco